beeruhu waa mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee ay ku tiirsan yihiin Soomaalida. Bulsho weynta Soomaaliyeed ayaa muddo fog ku fooganaa beerashada dhir kala duwan oo manaafacaad leh. Muddadaas aadka u fog ma jirin beeralayda hay-ada ka taageeri jiray fududeynta soo saarashada khudaarta iyo miraha kale ee ka baxo deegaanka. Jiinka wabiga Jubba ayaa isagu ah meelaha u badan ee ay beeralaydu beertaan. Beeralaydan ayaa aad isugu howla in ay soo saaraan khudaar ay beecgeystaan si ay nolol maalmeedkooda uga soo saartaan. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland, oo ah wasaarad u taagan garbqabashada beeralayda reer Jubbaland, ayaa agab iyo tababaro u qabatay beeralayda deegaanada dhaca jiinka wabiga sida Goobeyn, Yuntoy iyo Buulaguduud, iyadoona gacanta u gelisay agab walba oo lagama maarmaan u ahaa soo saarista miro macaan oo dalka iyo dibadda loo iibgeeyo. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay oo u mahadcelinaya Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Jubbaland, iyagoona ka codsaday in intaa iyo in ka badan ay garab istaag u muujiso wasaaradda. Hadda alxamdulillah, rafaadka hore aan u qabnay iyo midda hadda ah waa laba waji. Horaantaa kulamaanaan haysan way sheeg beeraha waxa iska geli jiray cudur, daawo maana haysan jirin, gaargacmo ma lahayn, waxba ma lahayn. Hadda wax walbaba Ilaahay mahadi weeye, waxaana la garab taagan wasaaradda beeraha. Anala garab taagan marka hadda iyo wajigii hore way kala fiican tahay. Digirta, galleyda, moordiga intan waa nala siiyo, waa u mahadcelinaynaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannaa, saaka qalbigeena aad ayuu ugu faraxsan yahay. Waxaan rajayn doonaa matooradii iyo shidaalkoodii iyo tubooyinkoodii isdaba socda inuu noo keeni doono wasiirkeena fiicanaan jecelnahay, insha allahu tacaala iyo hay-addiisa uu hogaaminayo. Annaga dhulkeenna waa dhul wax soo saar leh oo annaga tabardarin haysa ma ogiye, uma aanu baahnaan lahayn dal kale inaan wax ka doonano. Dalkeenna ayaana fiican, waxaan u baahanahay in nala siiyo maxay ahaytay wuxuu aan ku soo saaran lahayn maxay ahaytay wax soo saarka. Sababta waxaa wax soo saara waxaa waaye roobka iyo matooraha. Waxaan u baahnaa in nala siiyo marka naloo saaidiyo dhanka matooraha, cagafta beeraha falaysa, annaga dad iska saboolaanoo reer goleed ah, waxaan u baahanahay marka inala ka saacido sina gela sariir oo si fiican looga taakuleeyo dadka oo keena waxyaalahaas. Marka waxaan u mahadcelinayaa wasiirada meesha isugu imaaday, wasiirada dumarka haweenka kulli waa u mahadcelinayaa dadka meesha isugu imaaday. Yaxye Cali Shugri, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.